markaas weeye meesha siyaasaddu la doonayo dadka shacabka ah inay uga xirmaan. Bacdama aan nahay dowlad iyo dal dimuqraadi ah aan nahay oo doorasho lagu yimid, waa jeclaan lahaa shacabka Soomaaliyeed, dadweynaha Soomaaliyeed iyagu inay cod ka lahaadaan oo ay doortaan. Laakiin duruufo dhacay awgood dib ugu noqon mayno. Waxaan haysannaa waxa la yidhaahdo doorasho dadban. Doorashadaas dadban oo laga hadlay, waxaan aaminsanahay inta badan waa in la sheego wax wanaagsan. Waxaan aaminsanahay dowlad goboleedyada, madaxdooda, madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha inay shaqo wanaagsan qabteen oo ay dadaaleen. Duruufo waa iska jiraan, ama dhaqaale ama duruufo kale oo farsamo waa iska jiri karaan. Laakiin waxa weeye doorasho dadban marka la yidhi iyadaaba muran ku dhisanba waaba doorasho dadban. Marka in la isqanciyo oo la wada shaqeeyo iyay wax noogu hagaagi karaan. Waa ku faraxsanahay inay booliiska Soomaaliyeed ay qayb ka yihiin hawshaas ilaalinteeda. Waxaan rabaa si wanaagsan inay u ilaaliyaan oo uga warqabaan oo ugu cadaal falaan. Waa soo dhaweynaynaa, waana ku dhiirigelinaynaa. Gudoomiyuhu wuxuu ka hadlay heshiiskii September 17 ayuu ka hadlay. Heshiiskii September 17 waxa weeye waa sharci, meel buu yaallaa, aniguna waa saxiixay. Waxaan rajaynayaa inaana waxba laga bedelin oo hore loogu socdo waxyaabihii yararka ahaa oo laisku qabtana, si dee xilkasnimo iyo wanaag iyo walaaltinimo iyo wada shaqeyn iyo ay ku jirto in looga wada hadlo. Laakiin principalka uu ku dhisan yahay, aasaaska ku dhisan yahay September 17 waa heshiis aad looga fakaray, aad looga shaqeeyey in la iska ilaaliyo in wax laga bedelo. Ugu dambeyntii waxaa noo soo baxay xildhibaano nambarkooda uu sheegay gudoomiyaha. Waxaan rajaynaynaa insha allah in la dadargeliyo intaasan, oo madaxweyneyaasha iyo ra-iisul wasaarahuba ay focus gareeyaan, ay diirad saaraan qabsoomidda doorashada oo aan dhinacna looga leexan. Maxaa yeele hawsha noo taalla oo keliya waa doorasho. Waxa nalaga sugaayo, ummadda Soomaaliyeed naga sugayso, waa doorasho. Waxaa loo baahan yahay inay doorashadaas noqoto doorasho hufan, doorasho cadaalad ku dhisan, doorasho lagu qanacsan yahay, qof walba oo muwaadin Soomaaliyeedna uu u tartami karo. Insha allahna waxaan rajaynaynaa inay si dhaqsi ah ay noogu dhammaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Bay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban, taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambeyntiina geli mbinkaaga si aad u dhamayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto